daaimkii cadceed iyo dayax iyo xidigaha ku iftiishay dunida dadka midaba gaaroon doorsoomin weligood ku dabaqay dushoodu waa deeqila hargeysa in badan bay ku hadaqday xamar may soo hadasho maanta hobyo lagala soo hadlay waa heestii shanaad ee silsiladda danguud waa lama huraan heestan oo jawaab u ah heestii hargeysa ee calanka tawxiidka lagu dhigay dhufeyska laga dhigtay ayaa weli midnimadii loo miidaaminaya daac joogay oo ah abwaanka curiyay midhaha heestan ayaa marna gantaalihii daraandooriga aha ee dul hoganaya xawayaan gaashaanka u daruuraya midnimo diidkii musgale ahaana u sheegaya inay midnimada soomaaliya ay soomaali oo dhan ka munaaqishoon karaan ha yeeshee damiin baa weligiis dayoobo laba hooyadii hatiyo gacal kala dirsooceen ruuxii damiir leh ma dafiro duntiisii ayaha dambeeto dugsada walaalkii salaad ciise qaacjoogi hal abuurka reer hobyoodka ee silsiladii hore hablayow xishoodkii halkee baad ku xorteen heestii ugu shidneed ku lahaa ayaa tanna musgale si fiican hawdka usii xulsinaya waxaanse kaaga digayaa adigoo daryeeliya waxaad doonto heli kara lama doogto gacantae wiilyahu la duubsaday inta aan dabayluhu kugu darin badweyntay duufaani kula tegin danta aan u soconiyo midnimada u soo dur abwaan qaac joogay oo gabayo badan ka tiriyay midnimada ummaddiiyo inaan la kala maarmin ayaa wuxuu mar kale yidhi isagoo musgale u sheegaya inay muqdisho tahay meesha midnimada lagu ilaaliyo cadow kastoo u soo muhdana uu dagaal mutaysto markaay murxaanna ay meesha ka yimaadeen iyo dib isuma jiraan wax dhan baan u duur xurayska duubnadeenni iyo dib inaan u helo qarab oo kii damaacya danaheenna gaarkaa u daruuray warankoon uu dulqaatay geerida muqdisho oo silsiladda waaberi meeran soo saftay waxay u dan leeyihiin ma naqaaneen kolley dadaan waaberi lahayn baa meel ha lagu hubsado laleeyahay mukhtaar shariif oo sooshaal ku magac dheer ayaa markana ku soo galay erayo wada digniin iyo wada dardaaran ah oo qaalinta magahaanta uu ku maslayo jawaabta haystan waa isla halkeedii iyo hargeysa ogaada awdal iyo weli sool iyo sanaagtoona ma hayne hargeysa atana burla ku haysa afkoodiina rabtay inay ku hadasho oo tidhaahdo go'itaan baan wada rabnaa laxankiiyo muusika waa isla daabacaadii hore ustaad jinni shumiyaal mucallin mawlid xasan faara waa soo saaraha silsiladda cabdiaskari tiibo idiin leh ciyaartii sii kululaate boosaska cishada
ايغو دريليو وحادت هلي كرا لما دوكتو قعنتي وليو خولة دوب سدي انتان بابيلو بوغو داري بدوينتي بوفاني كورا تاقين غانتا آنو سوعونيو من دي مدى وصودرو من دي مدى وصودرو iskutub nidaniyo dib inaan weero qaran onki damaaciya danageena gaarka u daruuray waranko u dulqaatay geerida waxdan baa u durxulay iskutub nidaniyo inaan weelo qaran onki damaaciya danageena gaarka u daruuray waranko u dulqaatay geerida adiguna dallaal baad ka ahay duruufaha maray dalkeenu anu baada kanadiyo kuladii tan wadatee hadaan dibadda soo dhigo inta diracyo kugu maqan goorba madan xeelisee adiguna dallaal baad ka ahay duruufaha soo maray dalkeenu anu baada kanadiyo kuladii tan wadatee hadaan dibadda soo dhigo inta diracyo kugu maqan goorba madan xeelisee waxsee kaaga digaya adigu dargeeliyo waxaadoo doheli karaa lama duugtuo gacantee wiliyo howla duubsaday intaan dabayluhu ugu darin badweyntee duufaani kula tegin danta aanu soconiyo midnimada usoo duru waxaadoo doheli karaa lama duugtuo gacantee wiliyo howla duubsaday intaan dabayluhu ugu darin badweyntee duufaani kula tegin danta aanu soconiyo midnimada usoo duru heli kara lama duugto gacantee wiliyo howla duubsaday intaan dabayluhu ugu darin badweyntee duufaani kula tegin danta aanu soconiyo midnimada usoo duru midnimada